nabad qof waliba. Ku soo dhawoo casharka labaad ee grammar-ka. Muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa isticmaalka a iyo an. Waxaa la isticmaalaa a ama an in front of nouns, magacyada hortooda. Haddaba, waa maxay nouns? Magaca ama nouns-ku waa a person, place, thing, animal. Waa qofka, meel, iyo shay, iyo xayawaan. Ila soo eeg tusaalahan. Banana. Waxay ku bilaabmateen consonant B, yacni shiibana oo xarafka ba ah. Sidaas darteed, a ayaynu hor dhigaynaa. A banana. A banana. Banana waxay ku bilaabmatay consonant B. Start with the consonant B, yacni shiibana oo xarafka ba ah. Sidaas darteed, a ayaynu hor dhigaynaa. Waxaynu markaa odhanaynaa a banana. Labo. Apple. Markan waxay ku bilaabmatay vowel ama shaqalka a. Sidaas darteed, waxaynu hor dhigaynaa an, maadaama ay vowel ku bilaabmatay. Anabal. Anabal. An ku celiyo. Apple. Markan waxay ku bilaabmatay start with the vowel a. Waxay ku bilaabmatay vowel ama shaqalka a. Sidaas darteed, waxaynu hor dhigaynaa an, maadaama ay vowel ku bilaabmatay. Saddex. Cat. Xarafka koowaad waa c, waana consonants. Hagaag, maxaynu hor dhignaa ardayahow? Ma a mise an? Mid xasuusnow, hadduu ku bilaabmo magaco consonants, waxaa galaya hortiisa a. Imika cat oo kale consonants ay ku bilaabmatay, marka waa inaynu hor dhignaa a, maadaama ay c tahay mid ka mid a consonantska. A cat. A cat. Afar. Boy. Boy xarafka u horeeya waa consonants, marka waxaynu odhanaynaa a boy. Egg. Egg waxay ku bilaabmatay vowel, sidoo kale xasuusnow haddii uu magacu ku bilaabmo xuruufta vowelska ah like a, e, i, o, u. Waxaynu magacaas hor dhigaynaa an, maadaama uu vowel ku bilaabmay. Okay, egg maxay ku bilaabmatay? Egg waxay ku bilaabmatay vowel e. Start with the vowel e. So we have to put an. An ayaynu hor dhigaynaa. Lix. Ant. Ant waxay ku bilaabmatay vowel, sidaas daraaddeed waxaynu hor dhigaynaa an. Anant. Anant. Aynu wada jir u akhrinno tusaalayaashan inagoo ku darayna a iyo an. Kow. A banana. A banana. Kow. A banana. Labo. Anabal. Anabal. Maanka ku hay, markuu magaco vowel u horeeyo, dhawaaqeega waxaa loogu dhawaaqayaa hal eray oo keliya. Lama odhanayo an apple. An apple. Lama kala jarayo, laakiin waa la isku xidhiidhinayaa. Anabal. Anabal. Hal keliyata ayaa laga dhigaya, hal eray oo keliya. Anabal. Saddex. A cat. A cat. Afar. A boy. A boy. Shan. An egg. An egg. Dhegeyso, hal kelmad oo keliya ayaa loo akhrinayaa. An egg. Waayo vowel ayay ku bilaabmatay, marka vowelka an iyo magacu hal eray oo keliya tween. An egg. An egg lama odhanayo. An egg baa la odhanayaa. Lix. An ant. An ant. An ant. Anant waa hal eray oo keliyata, waayo vowel ayay ku bilaabmatay magacaasi. Aynu samayno qayb yaroo dheeraada oo la xiriirta casharkeena maanta aynu qaadanayno. What is a noun? Noun is a person, place, thing, animal. Magacu waa qof magacii, meel magaceed, shay magaciis, ama xayawaan magacii. Ila fiiri shaashada hortaada taala adigoo si fiican ii dhegeysanaya. Book waa shay aan akhrino. Book waa shay waxa ku dhex qoran aan akhrino. Marka aduu book waa shay. Bark
waa meel magaced oo aynu tagno jardiinada ama beerta weeyaan. Park. Umbrella waa magac shay, waa shay roobka inaga celiya ama aynu ka xidhanno roobka markuu daayo. Elephant waa xayawaan. Doctor waa qof. Orange waa shay aanu cunno. Lixda magac ee aynu soo qaadanay ayaynu lixdaba hor dhigaynaa a iyo an midka ku habboon. Ila soco. Waxaynu haysanaa book, markaa waxaynu odhanaynaa a book. A ayaynu hor dhigaynaa a book. Midda labaad, bark. Kee ayaan geliyaa, ma a mise an? Hagaag. Horey waxaan u soo niri magacu hadduu consonants ku bilaabmo a ayaa la hor dhigayaa, hadduu vowel ku bilaabmana an ayaa la hor dhigayaa. Bark waxay ku bilaabmatay consonants. A bark start with the consonants b. Waa inaynu hor dhignaa a si aynu ugu akhrino a bark. Bal ka waran kelmadda saddexaad, umbrella. Maxaynu hor dhignaa, ma an mise a? Maadaama ay umbrella ay ku bilaabmatay u oo ah vowel mid ka mid ah, waxaynu hor dhigaynaa an. An umbrella, an umbrella. Waxaynu horteeda dhignay an sababtoo ah vowel ayay ku bilaabmatay. Elephant. Elephant maxaynu niraahnaa an elephant sababtoo ah vowel ayuu ku bilaabmay. An elephant. Doctor. A doctor maadaama ay ku bilaabmatay consonants waa inaynu hor dhigno a. A doctor, a doctor. Midda u dambeysa, orange. An orange mar labaad, an orange sababtoo ah waxay ku bilaabmatay vowel. Haddii aan si guud u dul maro casharkeenna maanta, waxaynu ku soo qaadanay a iyo an. A iyo an maxaa la isticmaalaa ama goormaayaa la isticmaalaa? A iyo an waxaa loo isticmaalaa magacyada hortooda. Haddaba waa maxay magacu? Magacu waa qof magacii, meel magaceed, shay magaciis ama xayawaan magaciis. Marka haddana waxaanu niri markaynu sii kala saarno qofka ama meesha ama shayga ama xayawaanka, waxaynu usii kala qaybinaynaa haddii uu vowel uu ku bilaabmo oo xuruuftii shaqalka ahayd, hadduu ku bilaabmo a, e, i, o, u, an ayaa hortiisa la dhigaya. Maadaama uu vowel yahay magacaasi, waxaynu hor dhigaynaa an. Midda labaad, waxaanu dhahay a goormaa la isticmaalaa? A waxaa la isticmaalaa marka uu ku bilaabmo shaybane. Shaybanuhu wuxuu ahaa 22 xaraf ee aynu ku soo qaadanay casharkeenii hore. Marka inaad casharka horena aad ka soo faa'iidaysatay ayaan rajaynayaa. Consonants marka hadduu consonants ku bilaabmo a, consonants hadduu ku bilaabmo a ayaa la hor dhigayaa ama a ayaa la hor dhigayaa. Guud ahaanba casharkeenu intaas ayuu ku saabsanaa. A iyo an waxaa la isticmaalaa magacyada hortooda. Marka la sii kala qaybiyeena, magacu hadduu ku bilaabmo vowel waxaa la hor dhigayaa an, hadduu consonants ku bilaabmana waxaa la hor dhigayaa a. Hadduu consonants ku bilaabmo maxaa la hor dhigayaa? A ayaa la hor dhigayaa. Halkan haynoo joogo casharkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay marka la isticmaalo a iyo an. Muuqaalkan muuqaalka xiga. Intaynu ku kulmayno waxaan nigaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.